inaan hub lagu soo aruurin inaan culimo hub wada isugu iimaaneen inaan galmudug lagala dagaalameen inaan wax dhiba culimadaasi aysan wadin waxayna sheegeen intaas inay wataan inay ku shirahayaan waxay sheegeen nin ina Sheekh Yuusuf ah oo siyaarada waligiis ba dhigi jiray oo isan ka maarmin oo siyaaradaas u joogay inuu dhigo inuu arintaas wato waana arin been ah waan beeninayna waxbana kama jiraan wax garadka odayaasha iyo dhaqanka beesha Suure ee ku nool Huurshe ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay hadal dhawaan ka soo baxay tabinnada warbaahinta kuwaas oo lagu sheegay ee xildhibaan hore Saadiq Sheekh Yuusuf oo abaabul ciidan iyo mid siyaasadeed uu ka wado magaalada Huurshe isagoo wakiil uga ah xoogag iyo halusna wal jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo wax garadka oo la hadlay Shabeelle TV ayaa sheegay inaysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan iyo mid siyaasi ah oo hadda ka socda magaalada isla markaana waxay sheegeen kuwa faafinta sameeyay ay yihiin kuwa sii arbushaya siyaarada Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahin Sheekh Yuusuf Direed oo asbuucyo kadib sida la qorsheynayo ay ka dhici doonto Huurshe waxaan kaloo sheegayaa markii shir la rabo in la qabsado oo qabaa'ilada kala shakisan xaggee isugu tagi karnaa bayaan Huurshe aan isugu tagi karnaa waxay tusaale u tahay inay nabad tahay meeshaan waxaan kaloo sheegaynaa waxyaabaha idaacooyinku baabuuniyeen iyo Facebook-yada la dhigay inay barbuganda iyo been tahay waxa ugu filan dhibaato ilaahay lacnadiisa inay ku dhacayso ilaahay isaga yiri alaa lacnatullaahi calal kaadibiin dadka kaadibiinta lacnada dushooda taa la yiri hadda qof lacnadii ilaahay ku dhacday wax dambo haatan haydaarta uma harin meeshan waxa weeye waa deegaan anaga waxaan dad qabiila ah oo deegaana oo reer galmudug oo ka tirsan 12 qabiilo dagtaan mid ka nahay midda ugu nabad badan baanahay dowlad ma mucaaradsanin dan kalena ma lihin ujeedadeedu waa siyaaradaas inaan dhigano waxay hadda siyaaradu socotaa nus qarni weligeed dhibaato kama dhicin haddana ka dhici mayso waxaan codsanaynaa oo dadka qabaa'ilada dariska ka codsanaynaa dowladana ka codsanaynaa in la nabadgeliyo siyaaradeedana la ku nabadgeliyo deegaanka inaan nahay in la ku xurmeeyo deegaan inaan nahay waxaan beeninaynaa waxa ay naga sheegeen waxaan muslimka u sheegaynaa iyo dadka wax garanaya iyo dadka khiyaarinta iyo dadka maamulada jooga waxa laali wixii dadkaas sheegay inay been yihiin inaan meeshaan la yiraahdo Huurshe siyaarada Sheekh Yuusuf baale isugu iimaanaya Ilaahay hadduu idmo waqtigeeda markii la gaaro inaan hub lagu soo aruurin inaan culimo hub wada isugu iimaaneen inaan galmudug lagala dagaalameen inaan wax dhiba culimadaasi aysan wadin waxayna sheegeen intaas inay wataan inay ku shirahayaan waxay sheegeen nin ina Sheekh Yuusuf ah oo siyaarada waligiis ba dhigi jiray oo isan ka maarmin oo siyaaradaas u joogay inuu dhigo inuu arintaas wato waana arin been ah waan beeninayna waxbana kama jiraan waxaan kaloo ognahay dawladda galmudug warkaasi inay dhagta u taagtay waxaan leenahay dawladda galmudug waa maamul jira waa maamul la doortay wixii ciidamadeedii iyo xildhibaanadeedii iyo wasiiradeedina waa joogaan wixii ay ogaan karaan iyagoo ogaan kara inaysan beenta iyo dadka sabankan jooga oo waxay doonaan isaga hadla inaysan qaadan sababta shirkan keentayna waxay tahay war barbaganda ah oo reer Huurshe laga abuuray waan aragnay idaacada tabinaya waxaan ognahay warbaahinta Soomaaliya inaysan dad wanaagsan gacanta ugu wada jirin nooc walba ay leeyihiin boqol boqolna aan dowladda wax xitaa u maamulin oo dowladda lafteeda wax loogu dhibaan ognahay shacabka in wax loogu dhibana waa ognahay maal ma dhaweyd war waxaa jira suuqa galay oo idaacada ay faafiyeen hadday haatan dowladdu dadkii dhibaato dhexdooda ka faafiya la xisaabtamayso iyo hadday aan xaqooda marinaysa iyaday u taala laakiin waxa anaga naga quseeyaa waxay tahay barnaamij ku saabsan Huurshe baa la soo dhigay boostiyaal badan arintaasi waxay tahay Huurshe waxaa la sheegay ciidamada in lagu aruuriyo ka dhan ah maamulka galmudug oo la rabaa in lagu la dagaalamo ciidankaas oo ka socda ahlus sunna wal jamaa mana jira hadda ciidan lagu aruuriyo Huurshe iyo colaad ka abaabulan
iyo xisbiga gooniyo ho degan midna dadka degan waa dad reegal mudugo waa dad maamulka galmudug wax kule waa dad madaxdoodi ay deegaanka joogto kana maqan tahay oo in badan oo maqan iyo in badan oo joogta bale waa dad boolis iyo nabad sugid iyo dhan walba ay ka hawlgalaan magaalada Hurs aan propagandadaas la abuurey waxaan rabnaa inaan cadeyno inaysan jirin dadweynahan aanu cadeyno intii idaacadaha ka dhageysatay maamulada jiraan hadii shaki gala inaan ka cadeyno Hurs magaalo nabadeed weeye magaalo aan lagu dhibin masaafirka iyo dadka islaamka oo soconaya weeye magaalo qabiil aan badeganaano magac qabiil ku deganaane macaamiladeedu macaamala qabiil aysan ahayn muslimka u dhaxeysa weeye meel kasto uu ka yimaado qofkii yimaada oo sheekha waliga ziyaradiisa u yimaada nabadgelyo ku ziyarta waan uga tagaa meel kasta looga yimaada qof ay ka xiran tahay iyo qof khaas ilaahay idamkiisa looga yahay midna ma jiro waa meeshaas awliyada oo aan mekaankeeda ah oo dadku zaahiriinta ah yimaadaan oo dadka ka dhaxeysa sidii loo sheegayna meel kasta ba wixii aad aragto ama diina ama wanaaga dadba cadaw ku ah oo cadaw bay leedahay waxa weeye hadda waxa saxaafada laga sheegay oo xadada la mariyay oo la daldalahayo wax ka jira haba yaraatee lama arko qofkii hadda ama garashale ama aan dan kale wadanay inay been tahay asaguba waa og yahay qofka warka sheegaya Hurshe ma joogo ma iman kama war qabo waa qof la niyeystay inuu xumaan ka faafiyo ama cadaawad u haya weeye wax hadalkaas uu ku iman kara Cabdi Ismaaciil Cabdi Ibraahin Shabeelle TV Hurshe